الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرددنا ميل والبقى جوكتان ما أنتو حقاضان إن عشركة جبتركة تضباد ومقعي سيهاي دقال كيسوكي يفرقلنتي دولي قاهد عشركة اللباد أيها كقاضان إن جبتركة تضباد ما أنت ومقعي سيهاي عملية الأمم المتحدة إلى الصومال هول قلكي قرمدا مذوبي صوماليا هذا أمركة أرضي waxaan fiirineynaa ujeedooyinka casharka bartahu waxa laga rabaa casharku markuu dhamaado inuu xaqiijiyo ujeedooyinka soo socda koow ardaygu waa inuu yaqaan hawlgalladii qaramada midoobay ee Soomaaliya loo soo diray intii dagaalku sukeeyay uu socday dawladdi burburkeedii wixii ka dambeeyay labo ardaygu waa inuu yaqaan ujeedooyinka ama yoolasha laga leeyahay hawlgalada qaramada midoobay ee Soomaaliya u soo dirto maxay ahaayeen yoolasha uga gol lahaayeen saddex sababihii ka dambeeyay in hawlgalada qaramada midoobay ay soo direen inay fashilmaan maxaa ka dambeeyay hadaba waxaan fiirineynaa marka hawlgalada qaramada midoobay ee Soomaaliya oo loo yaqaan amaliyat al-umam al-mutahida fi Soomaal sidoo kale waxa loo yaqaan hawlgalada qaramada midoobay erey bixinta اليونيسوم يونيسوم ايا لو يقانا يونيسوم وحا لو سو غاويي يونايتد نيشن اوبريشن ان صوماليا هاولغالكا قرمدا ميدوبا صوماليا قرمدا ميدوبا لو هاولغال ايا كفليين صوماليا سدا دراديد وحا لو كلا بخييا يونيسوم 1 ايو يونيسوم وحي نوقونيسا 2 اليونيسوم 1 ايا اليونيسوم 2 haddii luqada carabiga si kale loogu dhigo waxa la yiraahdaa amaliyat al-umam al-mutahida al-ula fi Soomaal hawlgalka koowaad ee qaramada midoobay labo kan kalena waxa leeyahay amaliyat al-umam al-mutahida athaniya fi Soomaal kadib dawladdi dhexe dawladdi military markay dhacday dagaaladii sukeeyay ee qarxeen qaramada midoobay ayaa waxay faragelisay oo soo gashay dalka Soomaaliya golaha amaanka ayaa wax soo saaray in loo diro guddi guddigaas marka ama hawlgalka in laga fuliyo qaybti koowaad 1992 ayaa bilaabatay oo waxaa loo bixiyay Unisom 1 hawlgalka koowaad ee qaramada midoobay ee Soomaaliya laga fuliyay wuxuu la magac baxay marka Unisom 1 hawlgalkii koowaad kaasoo bilowday 1992 guud ahaan marka hawlgalkii koowaad muxuu ahaa ajandihiis in dadka kaalmo la gaarsiiyo dadkii meesha ku dhibaataysnaa oo dagaaladii sukeeyay ay saameeyeen labo in nidaamkii la soo celiyo dalka saddex kala dambeynta iyo dawladnimada in la ilaaliyo la kala dhexgalo xilligaas qolyihii is haystay ee maleeshiyaadkii hadaba marka waxa la yiraahdaa labadii qaybood ee qaramada midoobay loo soo kala diray qaybta ugu horeysa amaliyat bi'thata al-umam al-mutahida al-ula hawlgalkii koowaad wuxuu ahaa intii u dhaxaysay 1992 ilaa 1993 hawlgalkii labaad wuxuu ahaa isaguna 1993 ilaa 1995 halkaas marka si guud waxaan ku sheegnay intaas in hawlgalada qaramada midoobay ay bilowdeen dagaalkii markii laga baxay markay burburtay xukuumadii dhexe dagaaladii sukeeyay bilowdeen laba hawlgal ayaana qaramada midoobay soo dirtay laba kooxood labada kooxood mid waxaan waxa la yiraahdaa Unisom 1 midna waxa la yiraahdaa Unisom 2 amaliyat bi'thata al-umam al-mutahida al-ula iyo athaniya mid kastana marka xiliyadaas ayay kala ahaayeen guud ahaan marka midii hore waxay bilaabatay 24kii Abriil 1992 waxaana loo soo diray magaalada Muqdisho xilliga in xabad joojin ay ka sameeyaan isla markaana nabadgelyada xilliga la ilaaliyo iyo xasiloonida magaalada sidoo kale in la fududeeyo qalabka ee qaramada midoobay xilliga adeegsanayeen ayraboorada iyo dekedahana in
amnigooda la sugo kaalmada binaan oo xilliga dadka loo fidinayna in lala socdo lana gaarsiyo magaalooyinka iyo gobolada xilliga dagaaladu ay saameeyeen hawlgalka labaad isagana wuxuu bilowday bishii Maarso 1993 hawlgalkaas kii hore ayuu ku xigay wuxuu ahaa ayaa la yiraahdaa kii hore buu la socday si dhameystiray haddaba marka hawlgalkaas ujeedada markii la fiiriyo si guud ujeedooyinku waa isku mid in dalka xilligaas meelihii uu dagaalku saameeyay deegaan aamina oo kaalmada bini'aadantinimo ee Soomaaliya xilliga meel walba ay gaadho hubka dhigisna la sameeyo iyo dib u heshiisiin waxaana la yiraahdaa hawlgalkaas wuxuu soo idlaaday bishii Maarso 1995 haddaba waxaan fiirineynaa yoolasha ama ajandayaasha ama ujeedooyinka laga lahaa hawlgalkii qaramada midoobay ee Soomaaliya xitaa ahdaaftii qaramada midoobay ay ka lahayd koow waxa la yiraahdaa hadafka ugu horeeya wuxuu ahaa in nidaamkii dib loo soo celiyo mar haddii dawladdii dhexe meesha ka baxday ee burburtay meeshii dawladnimadii ayaa ka maqan isbarbaryaac ayaa ka dhacay maleeshiyaad baa ka bilowday dhac baa ka bilowday boob baa ka bilowday marka si nidaamka loo soo celiyo noloshuna u bilaabato labo waxaa la yiraahdaa in dadkii rayidka ahaa hubka laga dhigo dad badan ayaa hubkii qaatay hubkii dawladda ayaa la bilaqaystay marka ajandahaas wuxuu ahaa hubka dhigis ayaa la yiraahdaa nascu silaax saddex in kaalmada bini'aadan la gaarsiiyo deeqaha xilliga dadkii gaajadu ay aafaysay dad badan ayaa gaajo waxa weeye xilligaas aafaysay oo saameysay qax fara badan baa dhacay dad baa waxay cunaan waayey haddaba marka dadkaas waxay u baahdeen kaalmo bini'aadantinimo marka dadkaasi kaalmada loo gaarsiiyo meel kasta ay joogaan loo fududeeyo inay gaadho afar in la magangeliyo ama amniga la sugo ayrboorada iyo dekedaha maadaama ay ahaayeen xarumaha ay kaalmooyinka ka soo degayaan iyo ciidanka qaramada midoobay ka hawlgalaya xilligaas goobaha dagaaladu ka jireen qodobka xiga in lala socdo in darafyadii is haystay magaalada Muqdisho iyo dalka si guud darafyo kala duwan ayaa is haystay dagaalo sukeeya ayaa ka jiray maleeshiyaad beeleed iyo jabhado ayaa isku haystay marka in qolo walba lala socdo heshiisyo dib heshiisiin loo sameeyo xabad joojin ah qolo walbana in ay qaadatay heshiiskii lala socdo ayna fuliyeen sababihii marka waxaan fiirineynaa ka dambeeyay hawlgalka qaramada midoobay Soomaaliya inuu fashilmo maxaa ka dambeeyay hawlgalladii qaramada midoobay labada qaybood la soo kala diray muddana socday intii u dhaxaysay 1992 ilaa 1995 hawlgalladaas ayaa la yiraahdaa natiijooyinkii laga filayay ma aysan gaarin baa la yiraahdaa sababo jira awgood sababahaas waxaa ka mid ahaa ayaa la yiraahdaa koow ciidamadii qaramada midoobay xilliga ciidamo ayaa jira hawlgallada la soo diray oo dalal badan isugu jiray 22 dal ayaa gaaraan ciidamada marka hoggaan ayay lahaayeen waxa la yiraahdaa marka waxaa ka dhacday meeshii amardiido ciidankii iyo hoggaankoodii inay isku gacan sayraan oo amarkii la kala qaadan waayo oo ciidankii maadaama ciidan walba uu dal ka socday ilaa dalkiisi uu la tashto uu ku warceliyo inuusan go'aan iyo amar uusan qaadan marka la iskuma xirnayn qodobka labaad sucuubatu tawaasul wa tansiiq almuhimma bayna afraad albicha in la isla xiriiro oo la isla socdo la iska warhayo iyo shaqadii in la socodsiiyo ayaa waxa la yiraahdaa aad u adkaatay intii hawlgalka lagu guda jiray saddex waxaa la yiraahdaa dadkii xilliga ciidankii ka qayb qaadanayay hawlgalka qaramada midoobay waxay wateen hub fudud baa la yiraahdaa markii loo barbardhigo xilligaas jabhadihii iyo maleeshiyaadkii iyo ay la dagaalamayeen ama rabeen inay kala xalliyaan hub waxay wateen fudud qodobka xiga
hawlgalkii waxa la yiraahdo xilliga waxaa lagu tuhmaa inuu ka jiray maamul xumo maamul xumo ba'an ayaa ka jiray iyo musuqmaasuq qaramada midoobay waxa la yiraahdaa hawlgalladeedu kooxihii ishaystay hoggaamiyeyaal kooxeedyadii iyo maleeshiyaadkii kama aysan helin baa la yiraahdaa wax ogolaansho ah in ay soo dhex galaan ama meelaha qaybtood ay tagaan way ku adkeed waayo maleeshiyaadkii xilligaa uma aysan ogolayn halkaas ayaa casharkeennay maanta waxa weeye ku soo gabagabaynay sidaa waxaa noogu dhammaaday chapterka 7-aad oo ahaa dagaalkii sukeeye iyo hawlgalladii ama soo geliddii waxa weeye qaramada midoobay su-aalahaas ayaa la rabaa arday kasta inuu ka jawaabo kow su-aasha ugu horeysa cadday dowrkii qaramada midoobay xallintii khilaafaadkii dagaaladii sukeeye xilligay socdeen labo ka sheekay ujeedooyinkii qaramada midoobay hawlgalkeeda ee soomaaliya labadii qaybood loo soo kala diray si guud maxay ahaayeen ujeedooyinkii xaqiijinayeen oo loo soo diray saddex maxay ahayd sababihii keenay fashilka hawlgalkii qaramada midoobay ee soomaaliya halkaas ayuu casharka noogu eg yahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh